kulanti waxaan xiise leh dhammaantiin ba khiyaartaha wada naga daawanaysa ay ku soo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka Soomaaliland uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden dalalka loo yaqaano Scandinavianka. madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan abaaraha ka taagan Soomaaliland, hakinta diiwaangelinta iyo arrimo kale oo muhiim ah. Warbixin murta ku saabsan waxaa madaxtooyada Soomaaliland inooga soo diyaariyay wakan wariye Axmed Saki. madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahayd xaaladda abaaraha, diiwaangelinta codbixiyeyaasha, xeer uu gudbiyo golaha wakiilada Soomaaliland iyo arrimo kale oo muhiim ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in markii uu xogogaal u noqday in xaaladda ba'an ee abaaraha dalka ku habsaday ay ka sii darayaan marba marka ka sii dambaysa, isla markaana ay duruuftu gaadhay heer ay bilaabatay inay darxumo iyo difaac u dhintaan duurjoogtii dunyadii la dhaqay iyo dadkii noolaa intuba. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay markii uu tixgeliyey dareenkii haldoorka bulshada Soomaaliland ee tibaaxaya inaanay habboonayn in la sii wado diiwaangelinta codbixiyeyaasha marxaladda abaaruhu halka ay marayaan. Markii uu qiimeeyey nuxurkii ka soo baxay kulankii talawadaaga ahaa ee uu isugu yeeray madaxda xisbiyada qaranka iyo shirgudoonka labada gole, markii aan dhegaystay ayuu yidhi taladii ay soo jeediyeen aqlabyadii madaxda xisbiyada qaranka iyo shirgudoonka labada aqal ee farta ku fiiqaysay inay lagama maarmaan tahay in la hakiyo muddo bilaa diiwaangelinta codbixiyeyaasha gobolka Maroodoche si loo xoojiyo, ayuu yidhi madaxweynuhu gurmadka abaaraha. markii aan arkay, ayuu yidhi, xilka iyo mas-uuliyadda gaarka ee hogaamiye ahaan iga saaran aafadan ummadda ku habsatay in loo baahan yahay, ayuu yidhi, si looga samata bixiyo in cududa cuudka iyo caqliga qarankaba lagu jeeyo gurmadka abaaraha, iyadoo ay iga go'antay, ayuu yidhi madaxweynuhu, inaan dalkan ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah xilligii loo qoondeeyey oo ah 27-ka bisha Maarij sanadka 2017-ka ayaa isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi. markii aan qiimeeyey nuxurkii ka soo baxay kulankii talawadaaga ahaa aan ugu yeedhay madaxda xisbiyada qaranka iyo shirgudoonka labada gole, markii aan dhegaystay taladii ay soo jeediyeen aqlabyadda madaxda xisbiyada qaranka iyo shirgudoonka labada aqal ee farta ku fiiqayey inay lagama maarmaan tahay in la hakiyo muddo bil ah diiwaangelinta codbixiyeyaasha Maroodjeex si loo xoojiyo gurmadka abaaraha, markii aan arkay xilka iyo mas-uuliyadda gaarka ah ee hogaamiye ahaan iga saaran aafadan ummadda ku habsatay in loo baahan yahay in si looga samato bixiyo in cududa cuudka iyo caqliga qaranka lagu jeediyo gurmadka abaaraha, markii aan isku qalciyey in hakinta gaaban ee abaaraha dartood lagu sameynayo diiwaangelinta codbixiyeyaasha aanay dib u dhigis ku sameynaynin xilligii doorashada, iyadoo ay iga go'an tahay in aan dalkan ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah xilligii loo qoondeeyey ee 27-ka bisha Maarj 2017-ka, markii aan garwaaqsaday inay tahay waajib isla markaana ay arag tahay xilligan in laysku wado hirgelinta labadan mashruuc ee waaweyn laabilaabawla, markii aan yaqiinsaday in diiwaangelinta codbixiyeyaasha hakad yar oo ku imanaya aan looga cabsi qabin inuu ku keeno fashil, waxaan go'aamiyey in la hakiyo muddo kooban oo bil ah diiwaangelinta codbixiyeyaasha bisha April 2016, in dhammaan shacbi iyo dowladba loo galo gurmad ahaan degaamada ay abaaruhu aafeeyeen maskaxda, muruqa iyo maalkeenna koobanna meel loo wada jeediyo marxaladda tan, si aynu uga sabatabaxno masiibada abaarta alleheen weyn aynoo gargaari ah. waxaa inala gudboon ummad ahaan inaynu isu naxariisanno, iskaalmayno, iscafino, isu carorsabaano. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Siilaanye ayaa shacabka uu hogaaminayo waxa uu dareensiiyey inaynu nahay hal dal, hal dad iyo hal dareen. waxaan idin leeyahay dadka iyagu waxaanu nahay hal dal.
hal dad iyo hal dareen. Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadceliyo guddidii qaran ee aan u xilsaaray gurmadka abaaraha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada, ururada waddaniga ah, hay-adaha samafalka caalamiga ah, iyo dhammaan muwaadiniinta sida hagar la'aanta ah uga qayb qaatay qaaran ururinta loo sameeyey abaaraha. Waxaan dhammaantood bulshada kala duwan leedahay, ilaahay samafalkiina ha idinku biiriyo miisanka xasanaadka. Mar labaad, waxaan ugu baqayaa shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inay si isku tashi ah iyo nafurisnimo leh uga qayb qaataan kaalmada iyo gurmadka loo geysanayo walaalahooda abaaruhu waxyeeleeya. Mudane Axmed Maxamed Siilaye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa waxa uu caddeeyey si loo suurtageliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta xilligii loogu talagalay, isla markaana loo helo waqti ku fiican oo ku filan in guddida doorashooyinka qaranku ay howlaha u hadhay ee qabyada ay ku dhammaystiraan, waxa uu gudbiyey golaha wakiilada Soomaaliland soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka 7 farqadiisa 2 oo u dhigan sidan: waxaan u gudbiyey golaha wakiilada soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka 7 farqadiisa 2 oo u dhigan sidan: komishanka waxaa xil ka saaran yahay kaydinta, xafidaadda, iyo soo saarista liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 6 bilood ka hor maalinta doorasho kasta, iyo qodobka 26aad faqradiisa 2aad liiska diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa soo saaraya komishanka doorashooyinka qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 37/2007 ee dib loo habeeyey 2014. Nuxurka wax ka beddelka cusub wuxuu noqonayaa in qodobadan oo dhigaya in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta laguna soo saaro liiska codbixiyayaasha lagu beddelo 6 bilood gudahood in lagu dhammaystiro laguna soo saaro liiska codbixiyayaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shacabkiisa u caddeeyey inuu u xusuul duuban yahay in dalkan ay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah waqtigii loo qoondeeyey. Waxaanu tilmaamay inuu yahay madaxweyne shacabkiisa wax badan u qabtay oo shacabku ay soo doorteen, isla markaana u daacadaan. Tani wax ay markhaati madoon u tahay inaan ka soo horjeedo sabab kasta oo keeni karta dib u dhac ku yimaada doorashooyinka muddaysan. Cidda toosan inay tab iyo xeelad ka dayayo towsta iyo tabaaraha qeyladhaanta abaaraha waxaan caddeynayaa inaan u xusuul duubanahay in doorashadu ku qabsato xilligeedii. Waxaan leeyahay bisha hortiina ayay iman doontaa, ayaan la idinku adimin idinkoo hadal tiro iyo toogtoog gidaarada la taagan. Waxaan ahay madaxweyne ay dadkiisu doorteen oo daacad u ah ka shaqaynta danahooda guud. Waxaan ahay siyaasi 4 sano in ka badan ummaddiisa u soo adeegayey utula-aan. Sidaa darteed, haddii uu kursi jecelahayo ama aan doonayo inaan halkan iska sii fadhiyo, miciin kama dhigeen marba muddo kordhin ee musharax baan noqon lahaa oo waan tartami lahaa. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddida doorashooyinka qaranka isku duubnidii, dulqaadkii iyo dadaalkii ay muujiyeen muddadii ay howlaha diiwaangelintu socotay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliland ayaa bulshada caalamka iyo dhammaan bahayadaha samafalka caalamiga ugu baaqay inay kaalmo iyo gurmad bini'aadanimo ay la soo gaadhaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ugu dambeyn, waxaan bulshada caalamka iyo dhammaan hay-adaha samafalka caalamiga aan ugu baaqayaa inay kaalmo iyo gurmad bini'aadminimo la soo gaadhaan dadka ku tabaalaysan ee degaamada ay abaaruhu aafeeyeen, dadkaas oo tiradoodu ku dhowdahay 200,000 oo qoys. Ilaahay tubta toosan ha inagu hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo, cirkana madal khayr qaba inaga siiyo. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Qasriga Madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.